بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. درسي أنه ما أنت حكى باللابنا آيات لحدن يسديدات سورة النحل. إلهي وحي ليه هي: وأوحى ربك، ربك وحي وحيودي ووافجي وكو إلهامي وتصي إلى النحل شنيدي أن اتخذي شنيي كيلو أو كسميسو من الجبال بورها وحد كسميستا بيوتا قريو، ومن الشجر جدا حقو دينا قريو كسميسو، ومما يعرشونا ضدكو وحاي لسايانا حقو دا وحد كسميستا قريو كسميسو. وحن كسو قد ترني تفسير في سورة إهات سورة النحل قارهان ماشي إلهي سبحانه وتعالى أو ضدك كتو ساي أو ديسة وحد دليل كواه iyo inuu kaliigi asagu cibaado mudan yahay waxa dadka tusay. Meeshan Ilaahay wuxuu ku sheegay arin cajiib badan. Arintaas oo ah malabka iyo qaabka shinnidu malabka ay u sameeyso. Shinnidu waa xasharaadka wax kamida iyo bahalada yararka oo duula wax kamida. Haday qaniye tahana way qaniye kulusha. Waxayna farsamaydaa oo warshadeeyda waxaan bini aadamku isa warshadeey kari. Ilaahay marka wuxuu sheegay qaababka ay waxas u sameeyso wax ku saabsan iyo waxa ay sameeyso nacfiga uu dadka u leeyahay. Ilaahay marka wuxuu yiri: "Wa rabbuka," ربك وح وح يود أنبياء إلهي الرسول إلهي معها شنده ووحي قال لجمع وضو وحي رسول إلهي لو وح يونا يأو كلام معه إيه ووافجين شيء قف كلا وافجيو قلب جيسة عدة إن لو أبو رشي أو شيء لا نحق ليه شيء جاسنا قف كلا وافجيو أما مخلوق على وافجيو وحي أسئلة تركي سوى لي هذا لكن وحي إلهام يوحي قف كلا وحلو وافجين أي أيال لي هذا marka waxa rabbuka rabbiga wuxuu u waxyooday oo baray ila naxli shinnidi an ittakhidi samayso min aljibali buraha ka samayso buyutan guriya ka samayso meelaha ay degto waxa kamida shinnidu buraha waaweyn iyo kuwa yaryarka iyo godadka buraha ayaa shinnidu degtaa malabkana ku samaysata iyo wa min ashjari sidoo kalena geedahana waxaad ka samaysataa xagooda ayagana guriya ka samayso oo geedaha waaweyn gaar ahaan salalkooda shinnidu way degtaa salka waliba hadii uu yahay sal dhexda ka qodan oo dhexda ka daloola guriye ka samaysataa wamimaa kii xaggiisana guriye ka samaysaa ilaahay yiri shinnida yacrishuuna dadku ay dhisayaan adigu inaad degto dagteeda u dhisaya iyo guryahooda dadka caadigaaba guryaha caadiga ah dadku dhisaan oo dadku degan yihiin waxaa laga yaabaa qaar ka mid a in qayb ka mid a shinnidu ka degto haddii dadku u ogolaadaan haddii kalena waxaa jira waxyaabo dadku ay ugu tala galeen in shinnidu ay degto inta badanna waxaa samaysta dadka shinni tacabka yaqaano malabka tacbada meel ay u dhisayaan shinnida waa u farsamaynayaan meel shinnidu ay degi taqaano ay hoy ka dhiga taqaano camal ay u ekaysiinayaan oo ay buurtii iyo geedka uga maarmayso kadibna shinnidu halkaasay degaysaa halkaasay shinnidu malab ku samaynaysaa uma intaa kadibna kuliye cunaa ilaahay yidhi shinnidii uu ilaahay leh min kulli thamaraati miraha nuucyadeeda oo dhan wax ka cun fasluki kadibna qaad oo gal subula rabbiki rabbiga wadooyinkiisa gal dululan xaal wadooyinku ay yihiin kuwii lagu sakhiray adiga yakhruju waxaa soo baxaya min butuunihaa caloolaheeda shinnida waxaa ka soo baxaya sharaabun cabitaan oo malab ah sharaabkaasi cabitaankaasi iyo malabkaasoo mukhtalifun uu yahay mid uu iskhilaafsan yahay alwaanuhu midabadiisu waa kala duwan yihiin fiihi waxaa ku dhex sugan cabitaankaas iyo malabkaas shinnidu ay samaysay shifaa-un caafimaad oo linnaasi dadka caafimaad u ah ina fii dalika shaygaas dhexdiisa iyo malabka samayntiisa la aayatan calaamad ayaa ku sugan oo awoodda alle daliil u ah yay ugu sugan tahaa laakiin liqowmin qolo iyo duul yatafakkaruuna fakarahayo maskaxda ka shaqaysiinahaya oo maskaxdoodu aysa alxanayn ilaahay subxaanahu watacaala shinnidii markuu baray meelihii ay guryaha ka dhiga laheed iyo siday guryaha u samaysa laheed ayuu haddana wuxuu alla waafajiyey sidai ay malabka u samay laheed iyo siday geedaha malabka uga soo qaadi laheed malabka waxay ka samaysaa geeda iyo mirah iyo ubax iyo fiid ayay ka samaysaa iyo wixii ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay inay malab ka samayso shaygaas waa ay cunaysaa waa ay soo qaadee wayn cune kadibna markay cuntaa caloosheeda shaygu isku bedelaa malab uu noqonaa malabka ma afkeedu ka yimaadaa mase gadaasheedu ka yimaadaa ilaahay yaa yaqaana labada waa la sheegaa laakiin say rabtaba ha ahaatee mirihii ay cuntay oo isbedelay oo iyada markii ay caloosha geyday shinnidu kadib malab isku bedelay waayo malabkan malabkuna ilaahay wuxuu sheegay inuu midabo kale leeyahay midabaduna wuxuu ku xiran yihiin shinnidu malabkeedu uu leeyahay sida culimada qaar ay sheegaan hadba shinnida samayday midabkay lahayd ama dhulka
shinnidu ay malabka ka samaysay siduu u yaallo, ama geedaha iyo ubaxa iyo fiida ay ka samaysay hadba nuuca ay yihiin iyo midabka ay leeyihiin. Say rabtaba ha ahaatee malabku midabku rab ha yeeshee, Ilaahay wuxuu sheegay inuu yahay malabku dow iyo caafimaad oo dadkana caafimaad u yahay. Ilaahay marka wuxuu yidhi, uma intaa kadibna shinniye kulii cun, shinnidiyaa lala hadla, min kulli thamaraati, miraha oo dhan wax ka cun, miraha oo dhan iyo noocyada miraha oo dhan wax ka soo cunoo, wax ka soo qaad aad malabka ka samayso. Fasluki, markaad rabto inaad malabka doonto ama aad inta malabkii doontay oo geeda soo cuntay aad rabto inaad gurigaad usoo laabatana, fasluki, qaad oo gal, subula rabbiki, rabbiga wadooyinkiisa gal oo qaad. Dhululan, xaal wadooyinku ay yihiin kuwii lagu sakhiray oo ma lagu luminayo. Oo waxyaaba mucjizooyinka waxaa ka mid ah shinnidu halkaanay ka tegee iyadoo hal xabba ama laba xabba gurigii ay deganeed ama buuraha ku yaallo ama geedaha ku yaallo ama guri kale ku yaalle, markaasaa waxaa laga yaabaa intaasoo kilomitir masaafo dhan inay jarto. Dhulkuna waa dhul howda oo duur ah, calaamada ay ku kala taqaanana aan lahayn. Kadibna markay malabkii wixii ay ka samay laheed intii ay qaadi kartay ay soo qaado, waxay usoo laabanay hooygeedii mana lumayso, wadacaadii ku socotana male, jawgay hawadii ku duuleysa, gurigeedii ma ka lumayso, waa xarasharaadkaas yarka ah. Sababtu waa maxay? Ilaaha wuxuu subxaanahu watacaala wuxuu tusay wadooyin oo waafajiyey oo ay guriga kusoo gaarto oo u sakhiran oo ilaahay u sakhiray subxaanahu watacaala oo isan ka lumaynin. Annagaa dadka waaweyn oo ilaahay caqligana siiyey subxaanahu watacaala, meel cidlaho duur hawda haddii inta nala geeyo nala yidhaahdo gurigiinni waa kan iyo hoygiinni waa kan, kadibna nala dhaqaajiye meel fog nala geeyo ee nala yidhaahdo aadam gurigiinni haddaanaan raad soo qaadaynin amaan waxyaaba calaamadaho tusma noo ah aanaan tusmaysanaynin oo aanaan calaamadaysanaynin ma soco karno. Xasharaadkaas yarkaan ilaahay awoodo u yeelay. Ilaahay marka wuxuu yidhi, yakhruju, waxaa ka soo baxaya, min butuuniha, calooleheeda waxaa ka soo baxaya, shinnida, sharaabun, cabitaan, waa malabkee. Sharaabkaasoo mukhtalifun, oo iskhilaafsan yahay, alwaanuhu, midabadiisu iskhilaafsan yihiin, oo midba midab gaarahu leeyahay, mid waa madow yahay, mid waa gududan yahay, mid waa cadya. Dadka qaar waxaa laga yaabaa midabadaas inay ka waswaasaan, laakiin midabada malabku waa u yeeshaa. Fiihi, waxaa sharaabka ku sugan iyo malabka, shifaaun, caafimaad, linnaasi, dadkuna caafimaad u yahay. Waa daw, cudurada qaar mi daw u yahay, mase cudur walba daw u yahay, labadaba culimmadu waa sheega. Qaarkood waxay dhahaan cudurada qaar daawo caadi u yahay, asagoo keligiisa waa lagu daaweyn karaa. Cudurada dhanna haddii asaga wax kale loo raaciyo daw u yahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xilligiisii ninaa nabiga u yimid, markaasuu wuxuu yidhi, ninkii walaalkay yahay caloosha ulaaya, nin shubmaha u sheega oo fuuq baxay oo walaalkiisa. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malab ka darjiyo, yidhi malab waraabi. Malabkii u siiyey calooshii sidii iska ahaato. Nabigu usoo laabtay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, nabi Ilaahay uu ninkii malab waa siiyey, calooshiisiina waa joogsa la'da. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malabka ninka sii, Ilaahayna runuu sheegay, caloosha walaalkaana been bay sheegaysaa. Caloosha walaalkaa waxay sheegaysaa inuu malabkii ku daawoobi la'da, Ilaahayna wuxuu sheegay subxaanahu watacaala malabku inuu daweeya. Caloosha walaalka iyo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan rumaynaynaa, Ilaahay ayaan rumaysanaynaa. Kadibna ninkii malabkii u sii waday ninkii walaalkiisaha, kadibna walaalkii waa raystay, caloosha waa u raysatay. Inna fii daalika, Ilaahay wuxuu yidhi, sheegaas dhexdiisa waxa ahaaday oo malabka iyo qaabka loo samaynayo oo shinnida u samaynayso iyo waxa ku saabsan, la aayatan, wax calaamad u ah, Ilaahay awooddiisa, liqowminay, laakiin arrintaanu calaamad u tahay, yatafakkaruuna, fakaraaya. Wallaahu, Ilaahay ayaa khalaqakum idin abuuray dadow, uma intaa kadibna yatawafaakum, waa idin oofsana, wa minkum, waxaan adinka idin ka mida, man ayaa idin ka mida, yuraddu, la celinayo, ilaa ardali lcumuri, cumriga midka u liita xaggiisa loo celinayo, likay laa yaclama, si uusan u ogaanin, bacda cilmin, cilmi ou lahaa jiray iyo caqli ou lahaa jiray kadib shay-an waxba. Inna allaha, ilaahayna, caliimun, waa alla cilmi badan oo wax walba og, qadiirun, wax walbana awooda. Ilaahay subxaanahu watacaala meeshan wuxuu ku sheegay in Ilaahay marka koobaad dadka isagu abuuro, kadibna dadka uu nafta ka qaado. Dadkana ay ku jiraan dad ayagoon lacilicin oo aan isku dardarin Ilaahay u oofsanayo, iyo sidoo kalena ay ku jiraan dad lacilaca gaaraya oo isku dardaraya oo iyagoo caqli lahaa, caqli la-aan soo baxaya, sidii carruurtiina noqonaya inay ku jiraan. Ilaahayna uu wax walba awoodo subxaanahu watacaala. Marka waxaa leeyahay dadka allihii keligiisaa ku tilmaanaa oo dadka isagu abuurayay iyo wax walba, cid walbana nafta ka qaadayay, dadka qaarna lacilac gaarsiinayay, dadka qaarna lacilac ka hor nafta ka qaadayay, wax walbana awooday, allahaasaa keligii cibaado mudane, keligii caabuda. Allahaasuna waa alla awooday qiyaamaha inuu dadka soo celiye, maadaama wax walba awooday Ilaahay subxaanahu watacaala inuu bacsigiisa iyo waxa ku saabsan inuu dadka soo celinayaan la inkirin. Ilaahay marka wuxuu yidhi, wallaahu alle, khalaqakum, waa idin abuuray dadow.
markii koobaad ثم انت kadibna yatawaffaakum asaga idin oofsanayo nafta idin ka qaaday waminkum waxa idin kamida dadawman ayaa idin kamida yuradu la celinayo ila ardhalil umri umriga kiisa xun xaqiisa loo celinaho waa midka lacalnimada ah oo qofku uu aqal darro gaarayo oo caruurobaayo marka dambe likay la yaclamo maxaa saas loo sameeyna likay la yaclama likay la yaclama si uu soo ogaanin qofku bacda cilmin cilmi aw la haajiray kadib iyo garaad aw la haajiray kadib shay aan waxba asoo aqli laha dadka u tali jiray laga yaabo inuu cilmi laha professor aha caalim aha macallin aha quraanka yaqaan ayaa marka dambe maskaxdu tirtirmeysa markaas wuxuu noqonaa geed aan waxba kala ogeyn wax u yimidna aan aqoon wax ka tagay aan aqoon dadka aan kala aqoon إن الله إلهينا عليم وألك علم بضان وحوالباء وقدير وحوالبنا أود والله إله سبحانه وتعالى فضل وأو فضلي وليرات أيوسي بعضكم غاركين على بعض قارك كالأيو ليرات كسي في الرزق حق الدنيا دي مالك فما الذين كوي معها ننفضلوا لفضلي برادي رزقهم رزقوا ذا كوي علنا على ما كوي كركو ذا كوي علنا شيء كركيسة ملكت أيهانت أي أيمانهم قعمه ذا أيهانت فهم أيو مركز أيهانا ينفيه شيء رحيس سواء كوكسنا أفبالنعمة الله إله نعمة سميات يجحدون قالوا يديدي ذان إله سبحانه وتعالى مشان عكوب حي تصالة عجيبة تصالة سو قال هذا لو سمي تصالة سو محي إله مركو روح وشيغي إن إله دتك رسق كسن هي هانتدا من دتك كم إذا إله وحو كدغ مليان ده لغي يابو حوله يسو إن يكون فيلين هينو يبيلي كران ملايين قويس مد كران إله وحو كدغ سبحانه وتعالى مد وحو عاوكوه إذا أن هيلي كرين inu soo toogsado dadka soo bar yeesta ma hana si kale aan ku keenin labaduna way ku sineeyeen xagga bini aadanimada iyo xagga aqliga waa ku sineeyeen bal waxa laga yaaba xagga aqliga inuu badan yahay midkan aan heli karin wuxuu toogsado ma hana wax kale oo aan heli karin oo milyaneerka adduunyada iyo midka adduunyada ugu taajirsan in kanu ka aqli badan yahay laga yaaba inuu ka xoog badan yahay laga yaaba inuu ka caafimaad badan yahay laga yaaba laakiin ilaahay ayaa sida dadka dhiga dadka ilaahay qaar kamid wuxuu ka dhigay kuwa adooma ah qaar kalena wuxuu ka dhigay kuwa kuwaasu ay adooma u yihiin ilaahay ka dhigay subhanahu wa ta'ala wa awood ilaahay kadib ilaahay markaa wuxuu sheegay dadka hantida lihi oo maliyan dheerka ahi ama adoomada lihi inay saraali ka ahayn wixii ayagu ay lahaayeen oo ilaahay uu siiyo subxaana wa tacaala bini aadamkii kale oo ayagu u talinaayeen oo madaxda u ahaayeen oo adoomada u ahaa inay shirka kula noqdaan oo cid tukaankeeda shaqaaluhu inuu shirka kula noqdo ogolo ma jirto cid madaxo madaxtinimadeeda dadka madaxda u tahay inay shirka kula noqdaan ogolo ma jirto cid adooma leh adoomadeeduna inay xoolaheeda la yeeshaan ogolo ma jirto oo shirka kula noqdaan haddii marka idinku adooma isla wada ah makhluuq isla ah bani aadan isla ah aadnaan ilaahay wuxuu idin siiyey inaad shirka ku noqotaan oo wixii alla oo adiga dheeraad kuu siiyey dadka adiga ka hooseeyey inay shirka kugala noqdaan aada ogoleyn saad u ogolaatay in ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa aad shirka ugala dhigto makhluuqiisa wax ka mid a oo laga yaaba inaba aan ka dhagxan yihiin ama geedan yihiin xaggee caqligiinnii aaday tusaale cajiiba marka dadka ilaahay subxaana wa tacaala meeshan wuxuu ugu tusaaleeyey إلهي مركه وحو يري والله إلهي فضل واو فضل يو دهرات ايو سيي بعضكم غاركين على بعض غارك كله الله واك فضل في الرزق الدنيا ده دحديده يا مالك يا هانتيده يا رزق يا وخا لعنو إلهي ددك واكو كلا فضل واد اركتين ميد وا شقاله منا وا لو شقينا ددك ايا إلهي كو كلا فضل الدنيا كو كلا سوت حدي ددك هل درجه هل دبق اي ودا اهال هين الدنيا وي قرمي لهد فما الذين مركه كو ما اهانينا إلهي يري فضلوا la fadilo dheeraadka la siiyey iyaga biraadi risqihim risqooda iyo wixii alla iyaga uu ku fadilay kuwii ku celinaaya ma ahaanin calaamaakii korkiisa malakad ay hanatay aymaanhum gacmahooda ay hanatay iyo wixii iyagu iska lahaayeen iyo shaqaalahooda adduunyadii qaar ka mida ma siinayaan ama adduunyadii ma siinayaan oo fahum iyagu markaas ma ahaanayaan fiihi shayga dhexdiisa sawaa-un kuwa ku sinan inay wax ka siiyaan shaqaalaha adduunyada waa suurtagal addoommadooda inay adduunyada wax ka siiyaan waa suurtagal laakiin arrintaasu ma keenayso inay shirka noqdaan shirkadooda iyo adduunyadooda inay shirka ku noqdaanna arrintaasu ma keenayso ma ka dhalanayso ilaahay marka wuxuu leeyahay xaggii caqligiinnii aad afa binicmati illaahi nicmada alle miyaad yajxaduuna diidaysaanoo magaaloobaysaan ilaahay maa cid kale la caabudaysaan wixii ilaahay uu nicmooyin uu idiin galay keligiis miyaad ilaahay cidaan ahayn uga shukrinaysaan markaasaad cibaadadii ilaahay cid kale la siinaysaan caqligiinnii xagga u aaday adinku bani aadanaba ma ogolidin wixii ilaahay dheeraadka idiin siiyey bani aadamkii kale inay shirka idin kula noqdaan ma ogolidine saad ilaahay cibaadadiisii iyo wixii ugaarka la ahaa u ogolaateen inaad ilaahay makhluuqiisa qaar ka mid a aad shirka ugala dhigtaan wallaahu ilaahay jacala lakum waa idiin yeelay min anfusikum nafihiinna xaggooda wuxuu idinkaga yeelay aswaajan xaasas wa jacala lakum wuxuu kaloo alla idiin yeelo idiin abuuray min aswaajikum xaasaskiina wuxuu idinkaga abuuray baniina wiilal iyo waxafadatan gabdho ama wiilasha wiilashooda warasaqakum allana waa idin arsaaqay
من الطيبات وحيابه ونكسن وإذن كأرزاقي أفا بالباطل كفر غي قال لماذا مياد يؤمنون رمين إيسان وبنعمة الله نعمة علنا هم أذنكوا يكفرون ما قالوا بيدان قالوا يعقلين حقوا آذ إلا يوحو الشيء سبحانه وتعالى نعموين وضطك أقلق نعموين كسوحا كم إذا جين سيقو ذا عدو البا وحيكوش هو قتانين ألا هو أبو روح حاسسة حاسس كينا إلهي أعرور كسي عرور تاسو الله بيدا دقي بسكو جير عرور تونا يعرور سيد الله سوليبا هو أضيه وكوي لقبو سنة عانو جيسي يعانو جيسو عانو جيو أو دالا يكو سيد الله إلهي مركو حيرو والله ألا جعل لكم وحو اذن يال اذنك من انفسكم نفيهن وحو اذنك غير ازواجا حاسس يلا مانا يال وآدم ايال اذنك فرعانتين واتكسو جيدان آدمنا فيرتي سبديح وحالاقا ابو ري حواء وحاس كيسينا لغردي وجعل لكم الله وإذن يالو وإذن ابو ري من ازواجكم حاسس كيني آد كو استمتاعدين وحو الله اذنك ابو ري بنينا ويلال الله اذنك ابو ري ايا وحفدة ايا قبله هو الليل وحكولو الليلي بنينا حاسس كين الله وحو اذنك ابو ري عرور ايا وحفدة عرور تعرور تيدي ايا ويلك ويلكيس ايا الله اذنك ابو ري يعني وحفدة وجعل لكم من البنين حفدة الله سقدر ويلشان الله سبحانه وتعالى وحو اذنك ابو ري وكدلي ايغانا وكفر عاميه حفده ويلل اد او ويالوتين يعرور اد او ويالوتين ورزقكم الله نسدو كلا وايدن ارزاقو وايدن قودي من الطيبات وحيابه ونواكسن الله اذن كقودي حيوان كقار كميدا جيده داقا وقتي كو فيعنا وبحي في دغرت قار كلي بقتي عنا قار كلي وحي با عنا كدغتان وحا خولها ددكو اي غدال كدغا قار عيداس اسك عنا اسك ربحانايا اذنك لكن الله سبحانه وتعالى وحيابه ونواكسن قودكين الله كدغا waxyaabaha soo nicmooyin Alla soo idin galay miyad hadana dadow gaalnimadii iyo kufrigi iyo asnaamti taageeraysan afa bil baatil baatilki iyo asnaam la caabudo miyad yu'minuna rumaynaysa wa bi ni'mati llahi ni'mati allah oo idin galay oo aan la tiri karin na hum ayagu yakfuruna ma ku gaalobaaya afa bil baatil baatilka miyay yu'minuna rumaynaya gaalad wa ajiib asnaamti iyo kufriga gaalnimadii miyay rumaynaya ayada waxa soo nicmooyin Alla u galay wa bi ni'mati llahi ni'mada allamiyina hum ayagu yakfuruna ku gaalobaaya wallahu alla ja'ala lakum wa udin yeelay min anfusikum nafihina xaqooda wuxuu idin kaga yeelay azwaajan xasas wa ja'ala wa yeelay wa abuuray lakum idinka wuxuu idin abuuray min azwaajikum xasaskiina xaqooda wuxuu idin kaga abuuray baniina wiilal iyo waxfadatan gabdho ama baniina arur iyo waxfadatan arurta arurtoodana Alla wa idin yeelay subhanahu wa ta'ala wa razaqakum alla na wa idin arzaqay min at-tayyibati wa hayaba wa nagsan idin ka arzaqay afa bil baatil baatil kamiyya yu'minuna rumaynaayaan dadku iyo asnaamta wa bi ni'mati llahi ni'mada allana hum ayagu yakfuruna ma ku gaalobaaya waxa marka nasiib darra ah oo duqnima ah in ilaahi subxaanahu wa ta'aala kaligiis waxa soo nicmooyina uu kugu nicmeeyay ilaahi cidaan ahayna aad wixii ilaahi u gaarka la ahay aad allah la siido subxaanahu wa ta'aala wax badanna qur'aanku wuxuu tusaaleeyay waxyaabaha ilaahi uu kaligiis cibaadada ku mudan yahay waxa soo qur'aanku uu tusaaleeyna wa tusaaleyaal allah uu bixina oo qur'aanku ku bixina anagoo dhageysanayna quraankii fasirkiisa aan maqleyna quraankii fasirkiisa maqleyna wixii ku tadabureyna in ilaahi subxaanahu wa ta'aala wixii ilaahi gaarka u la aha cid kale inaan la siino nagala celi waayay wallahi waa nasiib darro darsigeenu maanta halkaas noo joogo wallahu subxaanahu wa ta'aala ala wa alamu billahi atuf